maxkamadda cadaaladda adduunka waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday dacwaddii u dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirtay badda Soomaaliya in ay xukuntay isla markaana qayb ka mid ah la siiyay Kenya halka intii ugu badnayd loo xukumay Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay bal arrimahaasi dhinaca sharciga marka laga eego iyo qodobada ay u cuskatay maxkamaddu inaan wax ka weydiiyo abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo ku nool waddanka Australia isla markaana qadka Skype-ka si toos ugu jira. Oo wada socdo, waxaa hadda lagu dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyay oo maxkamadda cadaaladda adduunka ay soo saartay oo la xiriira arrinta kiiska badda ee muranka aadka u xoogan uu muddo dheer ka jiray Soomaaliya iyo Kenya, oo qaybna Kenya la siiyay, qayb intii badnaadna Soomaaliya loo xukumay. Arrintaasi ka gariiqan ahaan sidaa u aragtaa? Arrintaas maxkamadda muddo la sugayay, marka hore horta Soomaaliya iyo Kenya waxay qayb ka yihiin oo ay saxiixeen heshiiskan United Nations Convention of the Law of the Sea oo saxiixa 1982-dii, oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyaba ay muxuu ahaayey ay saxiixeen oo saldhig u ah dacwada maanta laga qaaday Hague ICJ International Court of Justice. Arrimaha Soomaaliya markay kiis ku gurayeen 2019-da oo cuskadeen marka oo ku saabsan heshiiskaas UNCLOS oo lagu saxiixay Montego Bay Jamaica oo ah sharciga keliya ee maanta ka jira badda, waayo waxyaabihii ku hooyo idil waa la baabi'iyey. Sharcigaas oo 1982-dii ayaa wuxuu suubiyey International Tribunal of Sea of Law, Law of Sea, iyo wuxuu suubiyey International Seabed Authority iyo Commission on the Limits of the Continental Shelf. Marka intaas iyo saas ayuu qaran yihiin af Soomaaligana xogo haddii loo bedelo waxaa dhici karta sidii ay u qorna qaanuunka aan sheegay marka saas baa isgeen dayhaya. Marka calaa itixaal, kaas ayuu ahaa qodobka iyo sharciga dhadabaxay. Soomaaliya waxaa ka go'day 12 mile baa ka go'day, intii kalena waa la siiyey. Marka dowladda Kenya waxay isku daydiyey waqtiyo fara badan in arrintan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ay ka heshiiyaan. Runtii dowladdii iskaga dambeeyey Soomaaliyaba arrintaas way diideen, waxay ku adkaysteen sharciga in lagu keeno oo la qaato oo dacwaas lagu qaado maxkamadda caalamiga Paris derbiyeed. Marka maxaa loo sababay karaa 12-kaasi inay Soomaaliya ka go'do? 12-kaas runtii waa khaar meel gaal ummadda Soomaaliyeed baddooda. Soomaalidu inta badan waa dabaaldegaysa oo waxay qabaan inay guul heleen wax markasta isku haystay. Wuxuu waa dhulka Soomaalida, badda Soomaalida, bad Kenya ay leedahay meesha ku qorin. Shidaal bay ka baarahayeen baddooda, simbadidii shidaalka kuwadii ayaa wuxuu sheegay shidaalka gaaska iyo batroolkaba inuu xagga Soomaaliya jiro, taasba kaliftay iyo iyadoo shileh maanta Soomaaliya waa ka awood badan tahay. Marka sababta ugu weyn oo dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday in ay sheegato xeebaha Soomaaliya saas bay ahayd, way jabisay qaanuunkii ugu heshiiyey 1982-dii. Bad Soomaaliya ayayna sheegatay iyadoo aan u haysanin wax sharciyada. Marka macnaheedu waxay tahay Kenya oo wax ka sheegatay inay wax ku leedahay badda Soomaaliya oo sheegtay inay gudaha u gashay, oo macnaha markii loo fiiriyey qaabka ay u samaysatay qirabadooda, in hadda ay soo dhacsatay 12 mile. Xaq ay ku lahayn ayay soo dhacsatay
haddana waxay suubisay xukun aan weli ka dhicin maxkamadda garsoorka ee caalamiga ah. Maxkamadda sidaa sheegnayba intay jirtay 181 xukun bay riday oo noocyo kala duwan ah, marka mana ay adeegsanin luqada hadda ay adeegsatay oo ah geographical positioning, oo ah xeebta soomaalida leynka soomaali badda gelaya u janjeera dhankan iyo koonfurta. Marka dowladda Tanzania iyadana xuduudkeeda badda u janjeera dhanka noorthka, marka dowladda Soomaaliya exclusive economic zone waxaa loo EEC iyo Tanzania oo ah sida loo magacaabo exclusive economic zone oo ah 200 nautical mile ayaa waxay isugu imaanayaan high sea markii 200 kilometer meeshay ku dhamaadaan, ayaa waxaa iska imaanaya badda Soomaaliya EEC-da economic zone-ka iyo leynka ka imaanaya Tanzania. Marka dowladda Kenya markay labaas leen isku imaadaan oo leynkan Soomaaliya baddeeda ah iyo leynkaas kaloo ka imaanaya Tanzania, labada leynaa isku dhacaya, labada leyn baa isku dhacaya. Kadibna Kenya waxay noqonaysaa inay markii maraakiibteeda ama maraakiibta baxaysa ama kuwa imaanaya waa inay soo maraan badda Kenya, badda Soomaaliya ama badda Tanzania, ama badda Soomaaliya inay soo maraan. Marka maxkamadda ayagoo ka duulayay inay taas ku dhicin Kenya ayay 210 mile ayay Soomaaliya ka gooyeen. Waa ayna xaq u lahayn, waayo adduunka ku nool lahay dad fara badan baa jira, wadamo aan bad lahayn oo muxuu ahaa wadamo kale badood isticmaala ama air cargo isticmaala. Marka maxkamadda caalamiga ee garsoorka inay dhahdo keliya wada siinaynaa oo aan dhulkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya aan ka qaadaynaa, waa cadaalad darro waxay suubisay maxkamadda. Marka kiiskan oo kale in la aqbalo mooyaane, muxuu haddii laga soo horjeesto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan, maxaa soo kordhaya oo maxkamadda cadaaladda tallaabo ah oo dib ay u qaadi kartaa? Taas micnaheedu waxa ay tahay racfaan ma leedahay mise ma laha, si dadku u ogaadaan? Ay maya, maxkamadda go'aankan waa final, waa ugu dambeyn oo ma jirto abiil ma jirto. Laakiin sida sharciga ku taala, haddii loo baahdo in la fasiro qodobada qaarkood oo maxkamadda ay soo gaartay, ama haddii la helo case cusub oo la xiriira badda kiiska ay qaaday, oo haddii uu garsooraha ogaan lahaa kiiskaas, xukunku hadda riday kusan rideen, markaas ayay maxkamadda dib ugu noqotaa kiiska. Laakiinse maxkamadda go'aanka haddii la gelin labadaas waa final, waxa taan soo sheegayna waa dib ugu noqosho inay caddeeyaan interpretation-ka xukunka ay gaareen haddii loo baahdo. Waa tahay marka yaa laga rabaa in dib u noqoshadaasi ay la yimaadaan oo ay codsadaan? Horta sidaad ogtahay meeshan maxaa jira security council oo ma sheegaya qaanuunka xubin gaar ah oo maxkamaddu ma qabto awood fulin ma qabto xukunkaas. Markay soo saarto waxay ku dhiirigelisaa labada wadanba in ay u hoggaansamaan xukunka maxkamadda. Laakiinse ma jirto awood taas ka baxsan oo fulin oo ay leedahay maxkamadda, ma jirto. Maxkamadaha markii ay hadda ka waaba diidayba xuunimadii xataa maxkamadda way ka baxday. Solutionna sida aan maqlay way gudbisay security council-ka. Inta aan xasuusano heshiiskii oo Nicaragua oo maxkamadda caalamiga adduunka ay u xukuntay dowladda Nicaragua oo
solution basic and security council ka in la fuliyo hukumka maxkamadda dawladda Mareykanka ayaa veto saartay hukumkii la wajiga ku baabay marka tan Soomaalida hadda hadii la geeyay meesha ama Ethiopia ama Kenya egeyso ama anaga cangeyno wax walba dhici kara marka laakiinse maxkamadda security council ka ayaa ah xubinta keliya dacwo kale oo hor leh oo la xiriirta qaybtaas maqan Soomaali ba gudbi kartaa oo xaq muulada taas tiis ay ka gaartay maxkamadda oo dhulka tiis ku gaartay mar kale maxkamadda ma geliso haddaysan ahayn dhul kale oo aan ahayn dhulka muxuu ay xukun ka gaartay ma jiro xukun kale ama qayb kale oo ku saabsan isla dhulkaas oo maxkamadda mar dambe furaysa kiis ma jiro dowladda Soomaalida waxaan u sheegahayaa in oo ay maxkamadda xukunkan soo baxay maxkamadda inuusan ahayn xukun oo final ah wuxuu baahaya fulin maxkamaddana awood fulin ma laha marka waxaan ogolahay dowladda Kenya iyo madaxweynaheedaba inay joogeen security council-ka oo loo bilay ugu jireen in xukunkaas la jabiyo marka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dhul baa ka maqan 12 mile baa ka maqan haddii ay dowladda Soomaaliya ay geysto solution US security council-ka oo ay dhahdo mataqaana hadal loo fuliyo xukunkii haddii aan loo bilo soo bilo waxaa dhici kartaa in oo muxuu ahaayey veto ay saaraanba ama waxay samayn karaan in ay dhahaan security council-ka ayaa dib u bilaabaya muxuu ahaayey dacwadii arrintii iyo khilaafaadkii ka jiray Soomaaliya iyo Kenya ayagoo soo qadaana uga dhigaya qodobka 33-aad jamciyada qoromaha ka dhexaysa dastuurkooda oo awood siinaya in ay veto power leeyihiin in wax kasta oo nabadgelyada caalamka laga yaabo inay khatar u keenaan ay go-aanta qaataan waxay dhihi karaan maadaama labada wadanba mataqaana aysan u qanacsaneyn ama hadday Soomaaliya gudbiso resolution in la fuliyo xukunkaas anigu shaki waan ka qabaa sababtoo ah dee waxbaa laga maqanba waxaa dhici kartaa haddii ay Soomaalida loobin ay sameynin sida dowladda Kenya maanta iyo madaxweyne uhuru kenyatta uu joogo new york oo berin ugu haba inuu qaabilo madaxweynaha maraykanka secretary generalka of united nations wuu arkay schools councilkana wuu arkay haddana wuxuu ballan leeyahay sida idaacadaha caalamka ay sheegeen madaxweynaha maraykanka marka haddii aa dowladda soomaaliya ay ku tala gasho in wax kasta ay baan karaan haddana tan go-aanka la fuliyo waa inay maqan qabtaa schools council-ka haddii schools council-ku waxaad u bartana waxaa u dhici kartaa in veto la saaro oo dhow hadda la soo bilaabaa schools council-ka ayaa soo bilaabayso marka dadka soomaaliyeed aguna hadday u dambaan degaan anigu hadda iyo muuqato waayo arrintii weli waa laalan tahay wax fulinaya sharcigaasna ma jiro haddii la goosho ay waa fulinayaan waxaa u dhici kartaa iskuulta kaaso uu dhaho arrintan nabadda caalamka dhibaato u keenaysaa inay xukunkii maxkamadda ay buriyaan oo ay dhahaan haddan baa la ilaan marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in ay lobby fara badan u suubiyaan oo dad siyaasiyiin ah oo muxuu ahay miisaan culus leh ay u diraan muxuu ahay iskuulta kaaso marka waxaa leedahay hadda maxkamaddu way ka soo wareegtay inay siyaasadda u soo wareegto maxkamadda ka soo wareegtay rabo ayaa Soomaaliya haddii xukunka loo fuliyo waa inay solution u qortaa schools council-ka in loo fuliyo marka waxaan ka baqayaa inay dhacdo sidii Nicaragua oo kale oo markay u fulisay markay u qortay schools council-ka oo fiisa la saaray oo xukunkii maxkamadda ay baabi'isay dowladda Mareykanka dowladaha shanta ah ee ku jira schools council-ka waxay leeyahay veto power maxkamadda xukunkeeda way jebin karaan maxkamadda xukunkeeda way bedeli karaan maxkamadda xukunkeeda ay tiwaraan bay mid
hay'ad siyaasiyad xamar gurta ee waatay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo qadka escape-ka si toos ugu jiray asagoo ku sugan waddanka Australia gaar ahaan magaalada Melbourne.